tahay kulanti haboon daawadayaalidiila haantiin meel kastoo dunida dacladeeda ka joogtaan waxa 26 sano ay haatan ka soo wareegeen maalintii calan Soomaalidu ay gaar u leedahay laga taagay geeyiga Soomaalidu ay deegto waa maalintii xornimada ee 26ka Juun 1906kii xilligaas oo magaalada Hargeysa lagaga dhawaaqay in gumaystihii Ingiriisku uu xornimo buuxda siiyay maxmiyadii Soomaaliland hadaba waxa jira suugaan kala duwan oo xilliyo kala gedisan halaabuurkii iyo suugaanyahankii reer Soomaaliland ay shucuubtooda ku cabireen haddii ay tahay waayadii goobnimo doonka iyo haddii ay tahay maalintan xornimada ee la qaatayba waxaanu 26 sano gurada ka soo wareegtay munaasabadani awgeed dib isku xasuusin doonaa qayb ka mid ah suugaantaasi aynu ku horeyno suugaantii la tiriyay xilligii goobnimo doonka iyo qayb ka mid ah waa kan Xasan Barre Ducaale oo ah nin dhalinyaro ah balse faham durugsan u leh suugaanta oo inoo eegay mowduucaasi waxa soo qaadi doonaa ragga abwaanada ahaa ee tiriyay gabayada ka hadlaya halganka gabayada halganka ka hadlaya ee la tiriyay ama waqtigii xorriyadda kadib ama waqtigii xorriyadda ka horba waxaa ka mid a gabay uu tiriyay abwaan cabdilaahi sultaanti macade gabaygaasi uu malaha mar etoobiya la hadlayay uu ku soo gabagabaynayay inaan gurayo cawl uga tagaa oo hal soo guray gabaygaasi waxa uu sifaynayaa gumaystihii Ingiriiska hashii uga tegi waayey hashan uu sheegayaa waa xornimadii iyo gobonimadii iyo madax banaanidii uu dagaalamayey iyo dhulkiisii hashii markaa uga tegi waayey Ingiriis iyo Talyaani oo dalkiisa isu doomaray inuu maanta uga tago kuwa ka Italiyar ayuu leeyahay waxaan la arki karaynin gabaygaasi waxa uu odhanayaa gumaysigu hashuu naga dhicin gurayay raadkeeda kuyaaliyo kuyaal badan hashii kama aanu diiday goobtay istaagtaba hashan joogay garabkeeda guuraha habeennimo hashan gebi walba u jiidhay gaashaan dhigeedii hashii galowgu eedaamay hashii geeddankeedii rag badan goodku ku cashiyey gacmaa lagu muquunsheeyey xornimo noogumay garanne gareeyo guntani maalintay geesi suugu booday allah noo gargaarayey xornimo noogumay garanne geeraradeedii hashan anigu gogoyey galooliyo marayo hashikidigu geylanshay gaajiyo harad badan hashan ugu garacayey goortu sidkeedii ku ee galabta folqaday ayadoo candhada geejiso godolka sii daysay garaadnimaan lahayn bay la tahay waadka gaagixine annagoo ganta lahaa dhiciyo haysan qori gaban hashan gaada weyn uu liba xooga gaboon waayey inaan gurayo xawl uga taga waa hal soo guray gabaygaasi ayuu cabdilaahi sultaanti macade isagu ku qiyaasay halgankii gobonimo doonka iyo sidii loogu soo dagaalamay ee aadka u dhibta badnayd iyo wixii loo dagaalamay inaan marnaba looga tegaynin si dhib yar xajaadan afqalo cayaasna ka mid ahaa raggii ka hadlay halganka isla markaana soo bandhigay raggii loo dilay gobonimada iyo sidii aan loogu abaalgudin laysagana ilaawey ee dhibta yarayd ragga uu sheegayay waxaa ka mid a Sheekh Bashiir oo uu leeyahay duhur baa dhexdiina lagu dilay oo weliba la jiiday gabaygaas Xaaji Aadan waxa isagana ka mid ahaa duhur baa Bashiir lagu shanaqay daaragtiina ahe damal la har galaabu ahaa waqaydu loobaane dahriga iyo laabtay rasaas kaga dalooshayne isagoo dami iyo dhiig leh oo mara ku duuduuban dadki oo necbaa iyo kufraa daawasho u yimiye dacsadiiyo ihaaniyo cagba loogu sii darayee meydkiisa oo daahiraa
dibadda loo jiiday nimankii dilkii si qirtiyo idinka duunkiina markii aaska loo diiday waad wada dul joogteene ma damqana jirkiini kolka waad ku digateene nasab haddaad duriyadii tihiin kama dareerteene. Waa meerisi cadaynaya sida cajiibka ah ee Sheekh Bashiir loogu dhex dilay bulshadii Soomaalida iyo sii dhibka yaraa ee laysaga ilaaway. Wuxuu sheegayaa nin kale oo qaybdiid la odhan jiray oo isaguna ka mid ahaa raggii gobonimada u halgamayay, isagana wuxuu leeyahay ma duugoobin qaybdiid lafuhu waana duxayaane duur looma jibin geesigii dirirta weynaaye dar kaloo ciyaar lagu diliyo dawgal baa jira eh oo aan deera deera u hirdiyin sida digaagiiye isagoo dulliga aad qabtaan dood ka cirinaya da'dii uu ahaa faaraxba jeelka loo diraye hadeer buu sidii dilay arwaax dibadda meeraaye loo diid duriyaduu dhaliyo dunyaduu dhaqaye gubanimo duqiya cali bahdoon doonisteed dimaye telefoonno waa kii dawaqay doorkii uu yimiye dacwad iyo wuxuu hadal yaqiin idinka dawaaye. Waa qayb kale oo iyaduna fasiraad weyn ka bixinaysa iyo sawir rag doora oo intii la dilay aan dilistoodii waxba laga soo qaadin balse si dhib yar laysaga ilaaway. Arrintaasi waxay muujinaysaa Soomaaliya dhexdeeda in halyeygeedu waana wax markaasi magac iyo maamuusa kulahayn, hadday ku yeeshana ay noqonaysaan wax qabiil la xidhiidha sida imikaba aynu aragno. Kaasina waxa uu ahaa mid kale oo ka mid ah gabayda sawirka buuxa ka bixinayay halgankii goobnimo doonka ay raggaasi u kaceen balse garabka iyo hiilka ay waayeen. Sayid Maxamed Cabdulla Xasan ayaa isaguna ka mid ahaa raggii gabayada aadka u badan ee tirada badan la ka tirayay halgankii goobnimo doonka iyo dirirtii uu la galay Ingiriis iyo ciddii la socotiba. Sayidka gabayadiisii halganka waxaa ka mid ahaa guutaadii la soo dumay haddiina lagu soo duushay wax la soo dandanshaba haddiina la dul gawriishay dildilaa cawaabari haddiina lagu sii daayay annagoon digniin qabin haddiina la dabal siiyey digta weerar qofkii hadday diiniin igtii yeedhay dooyada ulufta hadday dala kooru dhaaftay qayladu daluntay haddiina la darin siiyey degdeg inaan u soo rooro waa dowlada labkeede ma dul keenay kuman dubcado wada darawiisha digri markuu ku soo galay xarbiga aniyo dulkaygu dayaydii hore tababaqay dabada taagayne diiga iyo ciidana miyaan daafta kala raacay. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna intaas ayuu isna ku sawiray waa mid ka mid a gabayadiisii halganka iyo qisidii uu dagaalada qaarkood u galay isaguna inoogu soo gudbinayay. Dhinaca kale waxaa jira abwaano iyo sugaanyahan door ah oo tixo kala duwan ugu dabaaldegay maalintani xornimada, kuwaas oo aynu qaarkood ka xusayno. Waa kan mar kale Xasan Barre oo arrintaasi inoo eegaya. Qodobkaas haddii aynu markaa kusoo dhaafno halgankii gobonimo doonka iyo sawiro koobkooban oo halkaas ay abwaanadu inooga bixiyeen iyo raggii halgamayaasha ahaa, bal aanu gudubno qodobka xiga iyo gobonimadii markii la helay sidii looga falceliyey iyo raggii falcelinta cajiibka ah ka sameeyey. Raggaasi sida cajiibka ah uga falceliyey ee uga jawaabay waxaa ka mid ahaa allahu naxariistee abwaankii caanka ahaa ee cabdi iidan faarax oo isagoo gabay iyo geeraar labadaba israacsaday. Sidoo kale isaguna waxaa ka mid ah xaaji aadan oo isaguna aada u soo dhaweeyey calankii waagaasi la qaatay oo ahaa calankii buluugga ahaa ee 1960-kii la sulay magaalooyinkii Soomaalida. Waxaan ku horayn doonaa markaasi geeraarka uu tiriyey abwaan cabdi iidan faarax. Geeraarkaasi waxa uu odhanayaa geeraar ban awilkiisiyo ambadu ka bilaabmiyo halka uu ku idlaadiyo
sida loogu ishaadiyo akhriskiisa hayaaye in dhaweyd iska daaye akhyaartiinan golaa bal maydin akhriyaa erey wayga salaan ereyna wayga duco halna waa ururkeenna ereyna waa calanka sidaasi ayuu u qaabeeyey bal aan eegna marka erey wayga salaane waa araarad maqnayno waa ashqaale magaalo amintaanu haleelne ereyga ugu horeeya assalaamu calaykum ereyna wayga duco ilaahow ururkeenna inta loo dambi dhaafee ummaddii nebigiiye ehelulkhayra ka yeel ilaahow arligeennana mid ammaan lagu joogoon abaaroobin ka yeel ilaahow adduunkeennana mid ibtiisa la maalo intifaacla ka yeel ilaahow oodda dhexdeennana soomaalo idilkeeda miday uurka ku hayso mid ilaah ka daweeyo laylooba ka yeel ilaahow ereygaygana mid aamiin la yidhaahdo la ajiibo ka yeel ilaahow udubkeenna isqaalka la siiyey afarteenna bahoode hareeraha kaga oodan isu keen wada keenoo mid adkaada ka yeel ereyna waa calankeenna oomigii milicdii iyo asqadii dhaxantii iyo afduubkii xadhigii iyo adduunkii lacagtii iyo ibsilooyin kaleetiyo eed wixii nagu gaadhay adankaaga qabownayo kolkii u araggaagu iftiinkii ugu deeqayba axdabtii laga raystayoo dad aqoon daran mayhine maanta meel laga ooyiyo oo heway iyo ciiliyo urkutaale ma joognee ilaah baa mahaddaa leh oo abaal loogu qabaa NFD ninka joogiyo kan amxaaradu laysiyo obak meel la yidhaahdiyo labadaa ku arkaya sidii aaranka geelo inta uu ul ku goosmay intaad oo ha tidhaahdo ururiyo dul sudhnowo isticmaarka fogeeyo ardaygaaga xoreeyo insha allaahu hagaago adkow oo ha nusqaamino isha cawri taqaaniyo kuwa uurka dabaayiyo afka layska habaaro ilaahay idamkii kuma soo agmaraan albaqraa iyo waleyliyo arbacuunka iyo qur-aanka idaajaa kugu deyray halna waa ummaddeenna urushow iyo makii loo irkadaa iyo waakankii araggiisa indhuhu noogu baxeen iyo allow yaan ka fogaanin intan baya uga dhawaadiyo yaa agtiisa ku waariyo ogolaani dhahaa oo amrana ku xigsiiya qof walooba agtaadiyo aqalkaaga hortiisa albaabkaaga ku joojiyo ilaaliyo ha ka jeesan cabdiidan faarxna geeraarkii halkaas ayuu isaguna ku soo koobay aan ku xigsiino mid ka mid a gabayadiisii caanka baxay ee xorriyadda iyo habeenkii canasaarka la qaatay sidii uga falceliyey gabaygan cabdi iidaan isaga ayaaba ku luuqeeyey oo markaasi iyo waqtiga si aad iyo cajiiba ugu luuqeeyo soo bandhigay wuxuu riwaayadaba gabaygii ma odhan idibilkiisiiye ma aloonsiin maasooyinkii aan aaladeyn jiraye watii aan albaabada u xidhay tan iyo iidiiye aan min dhexe xalibin bay hurdada inaan ka muuqdeene aan alooso maantoo kalaan ku istihaadaaye kolbaba wixii ilaah kuu gartaad ku intifaacdaaye abaal kaa maqnaan jiray hadduu eebba kuu celiyo ama ha raagtay dabadeed haddii aayar lagu siiyo alxamdulila waa kuu bannaan inaad odhaahdaaye istiqbaalka nala siiyey iyo amarka lay dhiibay afrikada xoroodiyo nasriga unka wada gaadhay amingoofka fiidka iyo tan iyo oogta waaberiga iriddanka meeraba markaan ku arka guudkayga in anigu keligay leeyahay ila ahaata cabdiidaa faarax oo calankii ka falcelinaya iyo markuu ku arkay guudkiisa oo la suray iyo farxaddiisii cajiibka ahayd in anigu keligay leeyahay ila ahaataaye ayaan kaala kala roonyihiyo ubadka xoolaaye innagaa alla ilaaha ka dhigan
awliyo kale ah in kastaba hadii lagu noqdo abid la raacdeeyo ayaan noola mid ah waa waxaan oday ka sheegayne axdigii iyo jimcihii baa ninkii jiray ilaabey axdii iyo jimcihii baa nin jiray ilaabeyne arsaaqdii la raacdeenayay iyo waxaynu eegaynay inta badan hashi lagu tabcay ee awrka loo tuiyey afarta iyo toban bilood hashi inanku raacayay alaas curatay soomaaliyeey idil ahaantiine irmaanaatee maandeeq haddii aad u iman lahaydeene afarta naasba way horayaan sida ilileedeh aagaamihiiyo dhiilashaad aad u culanaysay ka amuuga waataadiin badan oo umar samaydeen afartaana wuxuun lama erye maysu wada eegay ma astaye beydgaab kuwaa kale ilaa waaye sidii ila biyalo hor rugmaday ma u ekaysiiyey ambaqaadka hadalka runta u eeg baa lagu asiibaaye argagixiso waan tirin jiray erayar banbaanay adduunkii la kala qaadi jiray lays ammaan geliye isku darada soomaalidan ku istareexaaye dadkii la kala oodi jiray wada akhwaanowye abtirsiintii tuurnay iyo aana reer hebele sidii geel abaar kala firdhaday laysu soo ololiye ardayna macalinkii waxu dhigay aabba waa u yahaye abaal baanu marinkii xornimo noo abaabulay rabbiyow noo adkee calanku waa ururin doonaa ayuu yidhi cabdi iidan faarax allahu naxariistee isagu sidaas ayuu kaga filceliyey waxaan u gudbayaa xaaji aadan allahu naxariistee isagoo gabay gaaban ayuu kaga filceliyey xorriyadii la qaatay iyo gobonimadii aad buu ula dhacsanaa runtii markaad eegtid gabaygiisan uu kaga jawaabayo xornimadii wuxuu yidhi alxamdulilah calankii la tagaaminka ahaaye afar iyo tobnaad sidiisii arlada nuurka ku ekeeye waa aayad naxariisoho eebba soo rogaye waa laydhudgoono ka timid ogada sare ee waa ila biyaloho ninkii oomay ka cabaye waa ubaxa iyo geedoho aad u soo baxaye waa miduu ilaah raajiyo nabid nusqaamayne ammaantiisa kuma koobi karo af iyo lisaane cirkuu u eegyaho aan lahayn inig daruurede xidig oloshaba lagu dhigo aad u kah badane asraq weeya midabkiisu oo lagu asteeyaye ifriqiyada bari buu ka yahay shamis aruryade sidaa qamarka ogada jiru ugu iftiimaye argagaxana cadowga ka baaqa eeg hadduu yidhiye ummaadii la googooyey buu ururinayaye ilaah mahadi wataa khalqigu na iqtiraafeene xajaadana intaas ayuu isaguna kaga falceliyey iyo gabaygaasi kooban ee gaaban ugu dambayntii waxa uu xasan barre inoo dul istaagi doonaa tixa kooban oo ay elifeen abwaano aragtihan ka duwanaa kuwa hore waxay aaminsanaayeen in xornimadii laga qaatay saancadaalaha ingiriiska iyo duulkii madooba ee maamulka uga dambeeyey islamarkaasina talada kala wareegeena waxba ku kala duwaneen isku afkaarna ay yihiin haddii aynu halkaa labada qodob ka soo dhaafno gobonimadoonkii iyo falcelintii xorriyadda iyo gobonimada aanu galna rag iyaguna uba arkayey xornimadii la qaatay inaanay wax weyn soo kordhinin raggaas waxaa ka mid ahaa abwaan qaasim oo isagu muddo kadib dareemay xornimadii la qaatay iyo gobonimadii la helay inaysan wax weyn oo qiimale soo kordhinin sidoo kale waxaa ka mid ahaa abwaankii kale ee guhaad cabdigaheyr odhan jirisna allahu naxariiste oo isagu isla markiiba kaga falceliyey gabay kooban oo uu markaasi ku sheegayey in ragga isbedelay aysanba isdhaamin oo ay ahaayeen nacad iyo nin madow
جهاد كبيجي سي أفر ميريس وكمدا وحكم دها قد يا بس بس بدلي قرن ما يساني قريجي علمه بكتري جوبس كهاي قعندوي با آسان إيو معيق بارهي كرال كامي قورين أحل كان بقود مدوية إساقو عرقتي داس عجيبكا أيو قبي أن أبوان قاسم إساقو مدوكا دبقا بيقو تريي وحاكمي دها طي حالك لبوبيا يديرك عوليدي طبقابيه لقا عرعير دولين أييل كيدي حدك تي دقاري لداف ديلين تي قوري تبا لحاها لو إيغيا ساعانا وادافي طقي سمادة لغو شيغي إيو ديدي عرشي دي طبيلاها رقبا لغا يقا طبيلاها رقبا كلا يقان دوغا الله مرأي تدبا وقل كديهن فورشكو ودوكسين عراراي ضرورة لويراي نين أوغي تنوغا فالوي هاي شدوك يدبا حبي طقني واموغي نين دادي سماشا تكتو دالن بانا هاي داب قدينو تاب قديمو ولي سوما تشارين ويلا شاندراي حالك الدوني دي لغو جيدي هاي طيبا ميساني وما دي داريال ولي مهلين دا عادا هاي دي سيدي بي ادو يسان تهي دمشا واويني سيدي بو دوغاق اوغا قرطا داقا حولها هاي سيدي بي دوشا اوغو سيدان دمر عرور تيي سيدي بي دقمدو عيلاشي اوغو دار لفتاي سيدي بي دعاها اقالا دي اوغا دالولاني سيدي بي دارو ريما ايو تادو جلياي سيدي با دغال وبيا لو دوورياي سيدي با ودبا غوسي تahay هردي دولوده اي وليبا ديبن دابيو ديريري جوقتاي وا كا دررسداي احمر ديرعدكي دلاي دمبي كوما حدلاي ما ارق دولدان ربي اسمه دورين غال كان ديريو دارتا كي غلاي دشميدو كا سومالي باد دغول كاموداي مسنا لغو ما ديرسدا قلبغو وديركي كارال اسغو مركا شيغيا رغي اسبدلي إني قلبي كان كيهين ولدي عدان كهيد يقوم استيه قوري تشنا إنك إنوك إيكيهين وإي سوماري كيهين ميسنا لغو مدير سيدا قلبي قوة دير كي كارالي ميشان داد آن أروشو إيا دير كي إيغا يي إيا بوا درحما إيا حده دارميان ليفاي مدر راتو رات كان ديگان ديبوكو سوالابتاي سيدي آن دي ييسن هاي miyan dawgi ka habaabay waxba arartiyo ila durkine waxaan ku soo duubay maran buu daf oran nafsigu diinku uu sidoo ee maran bay daruur caafimaad duu xasoo rogiye dirida abaarta ah mar buu do ka soo bixiye dib jirkiyo mar bay reermiyigu daasada qubiye maran buu digiga xan ragi daalalan jiray oo dabar dambeedkiyo dhibtiyo diidi keenade maran buu daboolka iska rogi doob la quursaday dibnihi shakalna marba dooda loo furiye markaas la diiday xaqii naga tahsoonay halkaas ayuu gabaygaasi isaguna ku soo koobay gudahaanba halkankii gobnimadoonka iyo xurriyadda sidii looga filciliyay iyo ragii iyagu aan ku qancin inahaas koob kooban iyo sawirada kooban ayaan ku soo koobi doonaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh daawada intaasi waxay noogu eeg xubintani kooban ee aanu ku dul istaagaynay suugaantii kala duwanayd ee la tiriyay 26kii Juun 1906kii oo haatan laga joogo 26 sanadood waxa barnaamijkani isugu soo dabaridii aniga oo Khadir Qowdhame oo duubista Cabdiraxmaan Gaciiro iyo waliba farsamada Cabdirsaaq Ismaan idil ahaanteen waxaan ku dhaafinaa intaan ku kulmi doono barnaamijyada kale amaana Allah.